السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهد باني السلام يا دمان ومدى الصومالي ملك السودان إذا كتشوك تاما أولا لكن على الانتو إذا اللي وقتوا هيدي وعن هذا وحان دونيا إن أنك الله حلق ضب أو مهيمة أو أن سليها يوا إن هذا عديسه شو وي في عنده وحاجة ردد أهد فربضنا الله شري العدرات إلا ما أنت أهد يسو عهي إيجاك أو إيجاك تحسيني كيريدي كتيمه ويدا الله ونحرسته وحن الله ولا الله يلا بدو ما تسنتين إلى هيدين كرجارو وأنا ما ركتي إنك ما هدعلنا يختي إني قدام غشدة ترى إنك لا يدل سو ذاكتين أنت أمر كان كسو قدبو وحن ربا إن عديش شيء ولا الله يال وقتي هو يدا أي جري تي ما هذا وحن الله جاي يابا إن لبس يابا بدو حن سيرتك ما لها ويسيك لهم فهمين mar way dhici kartaa hooyadii xilligii ay geeriyootay Allah uu naxariistay waxa laga joogay sanad iyo bil barkeed hadda waxay geeriyootay Allah uu naxariistay sanadka 2020kii bishii 16kii bishii 16kii ay hooyadii geeriyootay Allah uu naxariisto waa 2020kii marka Facebook markii tacsiin la soo dhigo sanad markii kasoo wareegto qofku tusaa oo ila sanad baa kasoo wareegto sanad guuradi marka qabriga hooyaday geerideeda sanad guuradeedii waxay ahayd 16kii May ee bishan dhammaatay maadsadii kooda ayay ahayd marka dad baa hadda u arkay malaha uu xusuusiyay oo uu tusay waa maartay geeridii xilliga ahayd marka dad baa iso tacsiinay hadda u qaatay geeridii sanad ka hor ahayd inay hadda tahay waxaan rabaa inaan idin sheego dadka in badan baa ka walwashay oo mooday inuu hadda hooyaday geeriyootay aniga hooyaday waa horay geeriyootay Allah uu naxariistay waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad igu soo ducaysaan inuu Ilaahay uu naxariisto laakiin waxaan rabaa inaad idin cadeeyo geeridu inaysan ahayn mid cusub hadda mid kalena waan isiri oo dhaantadii hooyo aan soo qaaday maalintii dhaweyd aan soo gelinay YouTube-ka miyay dadku qaateen baan isiri waxa hadda iyadan cusub oo maartay ku soo dabaqeen dhaantadaasi qisadeeda iyo sida aan u sameeyay iyo waxyaala ay ka turjumaysay iyo waxeeda mar kale idin la wadaagi doonaa laakiin waxaan rabaa kaliya inaad idin cadeeyo geerida hooyaday ma aha mid hadda cusub Allah uu naxariisto sanad bay moodan tahay iyo maalmo marka intaasa rabaa inaad idin sheego dadka isoo tacsiyeen waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin walaalayaalaad baad ugu mahadsantihiin inta kale ee ka naxdayna ay haddana hadii way fiican tahay in la isla damqado laakiin waa sanad ka hor bay geerida hooyaday dad u mahadsantihiin intaas aan rabaa inaan idin sheego walaalayaal Allah idin ka raali ahaado waad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.